maamulka dalka greega ayaa waxa uu sheegay in tirada soomaalida tahriibkaahi ee soo gaadaya dalkaasi ay sare u kacday tan iyo wixii ka dambeeyey bishii nofembar dowladda griega ayaa sheegtay in arrintaasi ay tahay mid isku xidhan oo kooxa iyo shabakado ay ka shaqaynayaan wasiirka socdaalka griega notis mitraj waxa uu sheegay in laba boqol iyo afar iyo toban qof oo jasiiradda lesbos soo gaadhay tan iyo bishii nofembar ay boqol iyo labaiyo afartan ka mid a yihiin soomaali wasiirku waxa uu sheegay in shabakado isku xidhan oo taageero ka helaya hay-ado aan dawli ahayn ay ka dambeeyaan soomaalida ka imanaysa dalkooda ilaa ay ka gaadayaan jasiiradda lesbos waxaa laga soo kaxeeyaa soomaaliya waxaana la keenaa ilaa griega ayuu yidhi wasiirka noo hadlay ma uusan sheegin magacyada hay-adaha aan dawliga ahayn ee turkiga ku sugan ee ku lug leh soomaalida tahriibaysa nortis mitraj waxa uu shirkiisa jaraalid ku soo bandhigay muuqaalo laga duubay soomaalidan oo sheegaya in turkiga ay ku yimaadeen fiisayaal ardaynimo ah waxa uu sidoo kale ku antacooday in lacagta ku baxda fiisayaasha ay bixiyaan hay-adaha aan dawliga ahayn una fududeeyaan sidaay caasimadda u gaari lahaayeen hay-adaha aan dawliga ahayn waxay bixiyaan kharashka safarka iyo dalkugalka iyo diyaaradaha geynaya ilaa istanbul sidoo kale hay-adahani waxay tahriibayaasha ka caawiyaan in ay yurub ku soo galaan si sharci darra a ayuu yidhi soomaalida waxaa la keenaa xeebaha turkiga kadibna doome ayay badda uga soo gudbaan si ay u yimaadan yurub ayuu yidhi mitraj wasiirka socdaalka greegu waxa uu sheegay inay tahay in loo hogaansamo heshiiska u dhexeeya turkiga iyo dalkaasi ee ah in la celiyo tahriibayaasha waa in tahriibkan laga hortago si sharciga ma doonayno inuu dalku noqdo waddada lagu gaadho qaybaha kale ee yurub ayuu hadalkiisa ku daray wasiirkani maamulka ankara weli kamuusan hadlin arrintaasi ka soo yeedhay dowladda griiga balse wasiirku waxa uu wa turkiga ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu raaco heshiiskii labada kun o lix tobankii ee tahriibta la xidhiidha ee midooda yurub ula galay heshiiskaasi waxa uu wa ahaa in la qabto lana baabiyo shabakadaha tahriibinta ka shaqeeya iyo in laga hortago doomaha marka ay soo dhaqaaqayaan iyo in dib loo celiyo kuwa la qabto uulunaabi